Lado em Cavairusca Corona. Oraga Farida Navagala. Biri hore waxaa jiri jiray fayraska kaasoo cirka isku sharay. Haye, magacaygu waa fayraska corona. Weligiin ma maqasheen. Waxaana ahay mid xoogan. Waxaana tallaabada mid kale uu qaatay si aan u muujiyo nafteyda uguna faa'iidaysto nuglaanta dadka kale si aan uga faa'iidaysto. Waxaana kula noolaan jiray qoyskayga meelo badan. Hooyo ayaa iga tagtay sanado badan aniga oo kali badan. Marka maalin ayaan go'aan qaatay. Waxaana ka tagay guriga si aan saaxiibo u helo. Marka ugu horreeya, fayraska corona wuxuu booqday qaarada qoraxda, laakiin meeshaasi waa mid aad u kulul iyo dayaxa. Maya, qaabi ahaan waa cidlo. Markii aan dayaxa duul joogay, waxaana soo helay meelo buluug ah. Waxay u muuqatay inay nolol halkaas ka jiri karto. Oo waxaan ka fikiray dalxiis. Dhulkan halkan ayaan imid. Poem stod at det jo klude tok jeg meg en tur. Jeg gikk opp rump og koste meg og lukte mennesk opp rump. Så kom jeg til jorda og smitta alle de. Der måtte de på sykehus og legen prøvde seg. Ja, du skal dø, du skal leve og dere skal bli friske. Her en sprøyte, her en vaksine, hvem kan bli frisk av det? Hele verden stengte ned, da skjønte de ingenting. Det ikke lett å få det til når du blir smittet, nei. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ahaado qofka aan ahay. Waxba ma jabiyeen barafka sida duusada. Weli waxaan ku jiraa dalxiiskayga. Ma fahmin macnaha ay leeyihiin bixitaan iyo helistaanka jacaylka. Saaxiibtinimada iyo daryeelka dadka kale. Uma hayo jacayl. Badan caruurta dadka waaweyn, ayeeyooyinka, dadka naafada ah ee jira ama cidda kale. Laakiin waxaan halkan u imid in la xiriiro dad badan intii suurtagal ah. Fayraska corona ayaa heesa. Hambalyo aniga hambalyo. Waxaana u socdaa si fudud mana ka baqo xilliga jiilaalka, xagaaha, madowga, cadaan, jaale ama guduud. Waxaana la kulmay Peter oo ka yimid Brogner, Oslo, iyo qoyskiisa inta ay fasax ku jiraan. Peter waa mid firfircoon, gacmaha iyo lugaha oo si joogto ah u socda. Wuxuuna waliba hadlayaa isagoo wax nashasho ah qaadanin. Xeebta ayaa ku orday, oo xiriir jiida ah aan ahayn, la yeeshay dadka badan. Taasi waa wax fiican. Hadda waxaan ku noqday Norway, aniga iyo qoyska Peter. Muddo aan dheereen safarkooda fasaxa kadib, Peter ayeydiisa ay xanuunsatay. Waxaana aragnaa inay qufacayso, qandho hayso oo ay daalan tahay. Waxay qaaday cabuga. Peter, ayeeyo, ma dhimanaysaa? Maya, ha baqin. Qoyska oo dhan waa la karanteeyay. Guriga ayaa joogan. Mana jirto cid soo booqata. Hooyo waxay la walwalaysaa inay guriga ku hayso Peter. Marka maxay samayn kartaa si ay mashquulisho oo ugu faraxsiiso? Dad badan ma yimaadaan. Qaaranka xitaa ma aaminsana in aan jiro. Bla bla bla. Fayraska corona waxaa qaba dareen ah in aan kali doono badan Oslo. Marka tooyen Oslo, waan imid. Waxaana kula kulmay Halimo Oslo. Waxaana leedahay qoys badan. Guryahooda mar walba mid furan oo sadabayn leh. Walaalaha waxay hadlaan iyaga quslaaya. Coronavirus kaale oo nagu dhac. Isku day, hehehehe. Naguma dhici karo, na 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 na. Qoysku wuxuu aaminsan yahay khuraafaad. Waxay aad ii barteen goor dambe. Hooyo kuma hadlayso luuqadda Norwijiga inta badan. Mana daawato wararka telefishonka ee ku saabsan aafada.
marka Xaliima ma murugaysan oo waxay la sii yaareysaa asxaabteeda. Fayruska korona ima rumaysanid. Hooyadu waa jiran tahay, waxaana ku dhacay qandho, waxayna tahay dadka ama ururka cusub. Xaliima way baqday. Wax yar kadib, qaare badan ayaa xanuunsatay. Dugsiga way xirmayeen. Qof walba waa inuu gurigiisa jooga. Hooyo ma awood inay la xiriirto adeegyada daryeelka, sida darteed ma helayso kalmadii aan u baahnan mar dambe. Waxaana hadda iyo jeer joognaa guriga, mana haysano wax buugaal ah. Aad badan u xanuunsanay oo ka cabsanay in caloosha runtii ay xanuunto. Abbas wariyoonaya, fayruska korona dunida oo dhan ayaa laga qaaqaa. Abbas, sug daqiiqad. Magacaagu waa fayruska korona ba? Fayruska korona, haa, waa Kancaan ah. Anahay madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump. Maahan inta dhageysato, inta ay ku filan. Waxaana kula kulmay dad badan oo cusub, laakiin runtii waxaa tahay wax. Abbas, looga toosay riyaasid, waxaana la hadlay xidiga weyn. Hehehehe. La kulna Abbas iyo qoyskiisa madaxda adag. Waxay u malaynayaan inay yihiin kuwa nagul. Waxayna u malaynayaan inaysan wax xun waligooda ku dhicin doonin iyaga. Abbas qoyskiisu waxay cunaan basal iyo si ay caafimaad u helaan. Waxay aaminsan yihiin in fayruska korona uu yahay cudur reer Yurub oo waxay tahay qof kasta shaqadiisa ka walwalo. Abbas, asxaabta iyo qoysku maalin walba ay way isoo booqdaan, waxaana dhunkanaa oo isku duubtanaa 7,000 jeer dhacda kasta fayruska korona. Dhaqada ayaa ka firfiriya oo waxaan ku booqdaa mid ka mid ah habaryar oo isku duubta oo dhuunkata. Hooyo way xanuunsan tahay, neefta oo qabta, dal iyo caajis. Qoyska oo dhan ayaa ku walwalsan yihiin. Aabe wuxuu la halgamayaa xasuus xanuun badan oo qaxootinimo iyo inay xubno qoyskiisa ah intii dagaalku socday. Sidoo kale waxaan culays leh in lala tacaalo baaritaanka COVID-19, dabagal cabuga, karantiin iyo karantiin oo dhan ah ee qof walba oo qoyska ka tirsan. Hooyo, waa hubin inay malaynaysaa in aad u xanuunsan tahay, laakiin si fiican waa inkan had iyo jeer waxaa saameyn sida ugu fiican ee aan ku saameyn karno. Abbas, aad baad cajiib u tahay hooyo. Fayruska korona, dhammaan dadweynuhu kalay u socda geeska dhabta ah. Waxaa ku jira waqti aad u xun, mana sii joogi karo halkan mar dambe. Fayruska korona, waxaan xasuustaa markay hooyaday tiri waa inaad samaysataa saaxiibo. Taasi waxay u baahan tahay inay ahayd wax sheekadu runtii ahayd. Dabloom, iska jir, wuxuu ku dhow yahay inuu wax kuu sameeyo. Fayruska korona, waa maxay aakhirkeegu? Dabloom, waa inaad taas u raadiso naftaada. Noloshu waa sida naxariis cajiib ah, mana ogid waxaad heli doonin. Fayruska korona, waa inaad i xiisi doonaa saaxiibaday. Fayruska korona, dhacdooyinka waxba madax adag idintihiin. Karinoy ay ahayn weligiin maqquusatiin, laakiin sharaf bay noqotay. Duusada coronavirus. Dadku waxay uriyaan duusada qandho, qufac, neefsatada, xeeg, dal iyo dabacsanada darteed dhanka ama urta oo liita. Jeg en liten running, en running det mig. Og ser du ingen running, så det ikke mig.
sawirka wuxuu muujinayaa in Abloom la ciyaarayo tag caruurta. Midkii la cambaareysan uu qofka kale u sheegi karo si laga fogaado cabuga. Abloom, hadda waxaan ciyaari doonaa ciyaar la yiraahdo sumadda coronavirus. Abloom, maxaa samayn kartaa si aad u dareento u badbaado? Caruurta, saamaynta waxyaabo fiican, daawo filin, kari waxoogan cunto macaan, dhageyso muusiga oo ciyaar ciyaaro. Ha cunin sokor badan, maalin walba si waqti u soo kac. Abloom, sidee weli bulshada u noqon karaa? Caruurta, waxaan lahaan karnaa hawlo naabo oo aan xiriir la yeelan karno qoyska, saaxiibada iyo diriska. Baaraha bulshada ay fududeeyeen macluumaad Snapchat, TikTok iyo FaceTime oo telefoonka ku jira iyo kuwa kale. Abloom, sidee aynu madaxweynaha iyo jeedidka ugu diibin karnaa kuwa firfircoon oo caafimaad qaba? Caruurta, waxaan hubin karnaa intaan sameyno jimicsi maalin kasta. Inaan banaan u baxno waa muhiim, kaliga ama dhowr saaxiibo joogta ah. Socodka iyo kuwa ciyaaraha badan ayaa noqon dhigayso mid faraxsan. Abloom, xasuusnaaw in aan dhaqdo gacmaha, xirato maaskarado, aad iska tallaasho, afka aad duubato marka aad qufacayso iyo hindhisanayso, kuna dhaqanto kala fogaanshaha bulshada. Tallaalku waa bilaash halka Norway. Xasuusnaaw dhammaan adeegyada tallaalka coronavirus ee la ogolaaday Norway waxaa maamulka deegaanka iyo isbitaalada. Norway dhexdeeda, tallaalka aniga iyo dhanka ah wuxuu bilowday inta lagu guda jiro Christmaska 2020-ka. Kooxa ayay horey loo tallaalay. Tallaalka cusub way nugaan. Viruska corona isbedelay Janaayo 2021. Xusuusnaaw inaan xoogsatay. Waxaanan ku dhacay dad badan England. Mareykanka xitaa waan ku saameeyay bilasha. Aniga oo xoogan badan ayaan halkan joogaa. Taxadar, waa wax aad looga xanuunsado in dadku ay soo saareen tallaalo wax ku nool ah. Shaqadeydu waxay noqon doontaa mid aan suurtagal ahayn in la sameeyo. Joji, xageed u socotaa? Waa maxay urtaas fuushahan? Cirbidda. Kaali oo si hab ah cirbidda waxayna eryanaysaa coronavirus. Sawirka dhexdiisa. Urka noocaas ah waa kee? Hadda waan baxay. Viruska corona wuu orday. Abloom, haddii ay jirtay wax aad ka yaaban tahay ka fiiri fhe.no. Abloom waxay aragtay Katie inay akhrisato buugga. Waxaa maxay waxaan? Waan aqoonsaday buuggaas. Abloom waxay akhrisatay buugga sheekada viruska corona, buuggan aan ugu jeclahay. Sheekadu halkaas bay ku dhammaatay.